marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan saxaafadda Puntland meel kasta ay joogto iyo dadweynaha reer Puntland dhammaantiis. Waxaan leeyahay Ramadaan Kariim, Ramadaan Kariim. Waxaan rabaa warbixinta aan koonbaan waxaan rabaa calanka inaan ka bixiyo shaqaaqa xalay ka dhacday tuulada Afurur ee Soona Galgala oo nimankii sharwadayaasha ay soo weerareen oo halka ay yimaadeen. Halkaas ciidamada dowladdu ay ku jabiyeen sharwadayaasha baraha wararkana ay hadda dhigeen. Waxaan u leynay ciidan intaa leeg iyo dhibaato intaa leeg baan geysanay. Waxa ay sheegayaan wax ka jira ma jiraan. Dadka ay laayeen ama ay dhaawaceen waxay u badan yihiin dad shacaba, odayaal, haween, caruur bay u badan yihiin oo hadda dhaawacoodii la hayo ama cusaalada la keenay. Ciidamada dowladdu way iska difaaceen nimanka sharwadayaasha oo bisha Ramadaan oo barakeysan dadku cibaadaysanayo dhiigga muslimiinta raba inay ku cibaadaystaan raba oo gaalada ah. Waxa weeye ciidanka dowladda Puntland weligiisna way iska difaaci jiray, haddana way iska difaacay. Firxadkoodii wixii laga laayay maa wixii kalena ciidamada dowladdu hadda inay ku daba jiraan. Waxaana rajaynaynaa haddii ilaahay idan ka dhigo si maarta dhaqsa in loo soo afjari doono bisha Ramadaan. Waxaan kale u sheegaynaa dhammaan ciidamada Puntland meel kastoo joogaan inay u diyaar garoobaan nimankaas sharwadayaasha oo gaadiidka soo raacaya oo xuduudaha iyo maxaan kuu sheegaa meel kasta maaragtay kasoo galaya xadadka Puntland. Qodob kale aan waxaan rabaa inaan ku darsado oo amniga guud ee Puntland aan ku darsado iyadana dadweynaha reer Puntland waxaan leenahay nimankaas sharwadayaasha ah mar walba waxay dhibaateynayaan maaha ciidanka dowladda, mana aha madaxda dowladde, waxay dhibaateynayaan maatada dadweynaha reer Puntland. Kuwa qaraxyo lagu qabtay hadda ka hor waxay yidhaahdeen xagee qaraxa u wadaan baale qarax waxay yidhaheen meesha dadku ugu badan yahay, ama suuqa haato, ama cusbitaal haato, ama hotel haato, ama iskuul haato. Mar walba meesha dhiigga dadka muslimiinta ugu badan yahay ayaanu inaan dhiig ka keeno ama aanu leynaan rabnaa baa laga hayaa kuwii aan hadda qabanay oo lagu guuleystay ciidamada ku guuleysteen. Weligood sharwadayaashu wayna soo weerari jireen, wayna soo aadi jireen, wayna nagu khasaari jireen. Haddana waxaan rajaynaynaa firxadka ka haray inta ka hadhay wixii la laayay maa inta ka hadhay inaanu dib u soo qaban doono ayaan rajaynayna soona afjari doono haddii ilaahay idin ka dhigo. Waxaa dagaalka siduu ku bilowday dee waan idiin sheegay. Waxaan ku yidhi nimanka sharwadayaasha ummadda oo bil Ramadaan ku jira difaac ku jira ayay soo weerareen. Dagaalkana waxay ka bilaabeen tuuladii magaalada ahayd ciidamadu ay degeraan bay dagaalka bilaabeen. Waxay laayeen waxa ugu horreeya odayaashii iyo dadkii maatadahaba ugu horreeyay. Ciidamada iyagana way isdagaaleen. Kabacdi meesha ciidamada soo gaareen, ciidamaduna way iska difaaceen. Dee meel dagaal ka dhaco mar walba waxa way ka dhacaya, laakiin khasaaradoodu aad iyo aad ayay u badan tahay. Firxadkoodana waa la keenaya hadii ilaahay karim. Mudane wasiir, baraha Al-Shabaab waxay ku qoreen inay dileen 61 askari oo Puntland ka tirsan, sidoo kale wada deegaanka laga helayna waxay sheegayaan dad shacab ah inay laayeen. Marka khasaarada dhabta ee halkaa ka dhacday ka dowlad ahaan maxaa ka sheegi kartaa? Sharwadayaashu mar walba waxay sheegtaan dad Soomaali oo Islaam oo badan ay laayeen bay mar walba sheegtaanayd, waana la socotaanayd. Marka anagu qof sheeganaya qof muslim dhiiggiisii baan badiyey ama qof muslina baan dilay oo maato u badan isagay u taa, laakiin waxay sheegayaan wax ka jira ma jiraane. Weligood bay sheegi jireen arrintaas, waana dulmeelayaal weyn nimankaas. Mudane wixii arrintan inta waqti badan ay soo noqotay, inta badanna kooxaha Al-Shabaab waxay geystaan weeraraha. Marka wasaarad ahaan arintaas qorsheyn kaga yaabna jira. Adeer waa ogtahay shabaab weligood Puntland dhibaatay ugu soo diyaar garoobaan, laakiin waxaad ogaan ka dhaanaama mar walba la socotaan, mar walba in laga adkaado oo la jabiyo oo waxay la yimaadaana lagala haro meydkooduna uu maaragtay derbiyada warnaado ayaa mar walba dhacda. Marka weligoodna nagama faa'iidin, haddana nagama faa'iidin maayaa, sababta anugu waxaanay dad muslimiina oo Sooman oo difaac dalkooda uga jira. Cid kastoona soo weerarana waxay naga faa'iidaysa ma jirno. Wasaaradda dowladda wasiir ay gaarsiisay ururka Shabaab ee weerarka soo qaaday gaadmada waa intee le'eg? Weli hadda halkan kama sheegi kara, laakiin dib baan ka soo cadayn doonaa khasaarada la gaarsiiyay, laakiin way badan tahay khasaarada, iyaga khasaarada u badan tahay. Wasiir, ma jirtaa in Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen tuulada Afur? Waxba kama jiraan waxaas, wax ka jira ma jiraan. Ciidamada dowladda joogta meesha wax ka jiraan ma jiraan. Howlgal baa jira dowladdu ay ku baxsanayso qoyihii Afur soo galay oo dib uga baxay, waxaana jiray in ay sheegteen in ay gaadiid badan gubeen. Arrintaasi maxaad nagala wadaagtaa? Way iska hadlayaane, waxa way iska hadlayaane. Waftuuga wuxuu doona ku hadlaa, waa tabar lahayn. Marka dowladdu way ka tabar weyn tahay intaas iyo ciidamada Puntland. Howlgalka dambe maxaad wasiir nooga sheegtaa? Arrinta halkan kama sheegayo waxa weeye howlgalku waa arrin dowladeed weeye, iyada go'aamadeeda loo gaaraysa arrintaas.